odayaashii wax garadka degmada dilay ee gobolka Awdal ayaa isku xilqaamay isla markaasina deeqar raashin gaarsiiyay deegaanada bariga degmada Baki oo kala ah Seemaal, Qardhiile, Kaxda, Baysaare deegaanadaasi oo dhawaan saameyn xoogan ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka daay gobolka kuwaas oo dadka deegaanadaasi ku nool ay kaga dhamaadeen xoolihii iyo dunyada ay lahaayeen waxaan gudmadkan dhibaatadan duufaantan alla keenay dadka iyo xoolahaba dhibku ka gaadhay gurmadkeedii annaga oo ka kooban koox degmada dila ka socota wuxuu ka kooban yahay garow bariis sonkor tadiiq iyo timir intaasu ka kooban yahay somaliland lafteeda waxaan baaq ugu diranna waxyaabo badan oo aan laga hadal baa jira waxyaabaha waxaa ka mid a kow horta wax adeeg la yidhaa oo wada la yidhaa dhulka qaybtan buuraleyda ma jirta inteeda badan way xidhantahay taa lagama hadal waa in cidda ay khusayso hadday howlaha guud tahay hadday hay-adda wadooyinka tahay hadday xukuumaddaba tahay waa in adeega lagu daraa qorshaha gurmadka si jidadka dadka looga adeegayo loogu furo taas waa mid meesha ka maqan ta labaad waxaan ku baraarujin lahaa somaliland oo aanaan codkeeda maqalin caafimaad ahaan xaalad halisa ayaa jirta qoflalkiibaa reeraha duleedkooga yaalla uu dilaacay durba hawada oo dhan waxaad dareemaysaa inay xidhan tahay durba waxaan ku talin lahaa inta aanay xanuunada kuwa dadka iyo kuwa xooluhuba dilaacin in gurmadka lagu daro wixii lagu gubi lahaa iyo wixii lagu ururin lahaaba maydka iyo dhakhtaradii ilaalin lahaaba waayo waxa weeye waxaa laga yaabaa alka dhuuni un lagaga fikiraya ama dhan ama wax kale haddii aan waxaan wax lagu gubayo meel laysugu geeyo laga fikirin in masiibo masiibadii hore ka daran ay dilaan somaalilana de gurmad badan bay soo samayso ee wixii xeebaha iyo farsamooyinka waxay soo samayso gurmad badan annagu waxaa ku koobannahay intanoo buuraalaydu oo dee waxoogay laya dhaadhaafoon xoolaha u badan waxaa dhita xoolaha u badan yihiin ayaa gurmadkaa u soo samaynay waxaan lahaa adhiga aan hayay ee cabdi cumar u degganaa waxay ahayeen shan xaafadood adhigood shantaa xaafadood waxay ahaayeen laba boqol iyo konton markaa lixdan baa dhimasho ah kontonna waa dhaawaca u wajiifaa intaas ahayd waxaan soo tira koobay beesha Seemaal iyo Boor oo qaybo badanaa soo tira koobay ninka saddex boqol oo neef lahaa waxaa haray konton waxaa la yidhaahaa cabdi xasan xaaji baa la yidhaahaa saleebaan cabdi xasan xaaji baa la yidhaahaa ninka la yidhaaho ismaaciil xuseen bayle isaga wixii riyow lahaana way socdeen tirada adhigaasi ninkaasi markaan qiyaaso ilaa lix boqol oo neef u lahaa adhigaa dhintay ilaa afar boqol uu dhintay adhigaasi ismaaciil cismaan coofle cismaan ismaaciil cismaan coofle adhigu isugu baxaa shan boqol saddex boqol mar qurayay qudhu ka booti bar quray kaga booti nafta waxaa kale waa yaaliin rajo male markaa saameynta waxaa weeyid horta masiibadani way dhacday xaggaan lay ka dhacday qadar ilaahay baana dhacay markaa kolley dee dadkaanu meesha ku naalay waan ka wada simanna anagu waana berida barkada la dhaha haan ismaaciil waan ka wada simanna adhigaygu wuxuu ahaa laba boqol waxaa dhintay ama daad hala tado ama halkii ha yaalla raqdiisii waxaa dhintay boqol iyo konton konton baana soo haray si kastaba ahaatee deegaanada bariga degmada Baki ayaa wakhtigan u baahan in gurmad degdega lala soo gaadho maadaama uu ka dhammaaday xoolihii ay haysteen oo noqday kuwa dhintay iyo qaar xanuuno ay la soo darseen maxamed xasan ismaaciil shadbale telefishanka erial magaalada Boorama